kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa dirada shabeelle waxaana hay Cabdisaal Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida banaanbax maanta ka dhacay Muqdisho ayaa waxa ay shacabka ku muujiyeen dareenkooda ku aadan sida laga soo horjeeda qarxii dhawaan ka dhacay case control afgood qaar kamida madaxda iyo masuuliyiinta banaanbaxaasi ka hadashay aan isoo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda Kenya ayaa waxa ay ka digtay in weeraro ay ka dhici karaan qayb ka mid ah dalalka Geeska Afrika iyo Soomaaliya qayb ka tahay sidoo kale barnaamijka waxa aynu kugu soo gudbin doonaa sidee ku habboon tahay in waxbarashada dalka lagu soo biiriyo aaladda kombiyuutarka oo ah tiknoolajiyada maadaama jiilka cusub ee sanadahan dambe ay aad u isticmaalaan tiknoolajiyada haddaba qaabkee ardayda Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan mise u baahan yihiin in la isticmaalo ama la baro ardayda barata dugsiyada dhexe iyo sare aaladda kombiyuutarka barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa iyo weliba dareenka macallimiinta iyo qaar ka mid ah ardayda oo aan la kulanay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kooxda xidigaha badda Soomaaliyeed ee xulka qaranka Soomaaliyeed oo hal iyo eber uga badiyay xulka dalkaasi Zimbabwe barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa ciyaar xiiso badan oo habeenkii xalay ka dhacday dalka Djibouti qodobada iyo qodobo kale ee barnaamijkeena dirada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garowba hadii barnaamijkan ku dhaafay waxaad dib u daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay sida dhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in muhiim tahay in ardayda Soomaaliyeed xilligan la jaanqaadaan tiknoolajiyada cusub isla markaana ay bartaan aaladda kombiyuutarka sidoo kale ardayda iyo macallimiinta ayaa waxay sheegeen in goobaha waxbarashada iyo manhajka Soomaali loo baahan yahay in lagu soo kordhiyo adeegsiga aaladda kombiyuutarka isla markaana ardayda dugsiyada sare ka qalinjibisay in la baro isticmaalka kombiyuutarka maadaama ardayga marka uu ka qalinjibiyo jaamacadda uusan aqoon durugsan u lahayn isticmaalka tiknoolajiyada gaar ahaan kombiyuutarka hadda waxaan la daawatan qaar ka mid ah ardayda ku dhaqan Muqdisho gaar ahaan kuwa jaamacadaha Muqdisho wax ka dhigta oo aan la kulanay wariyaha Safa Cusmaan ayaa mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho waxa ay kula kulantay ardaydaas isla markaana weydiisay muhiimadda ay u leedahay ardayda inay xilligan ay bartaan aaladda kombiyuutarka marka ay yimaadaan jaamacadaha si ugu fududaato haddana la daawada aragtida qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed maadadaas waa maada aad macnaha ay muhiim u ah waaye waxyaalaha ay ka caawinayso ardayda waxa waaye maanta adduunka wuxuu u guuray waxa waaye IT iyo technology ayuu u guuray in gacan wax lagu qoro waa laga tagay waxaa loo gudbay heer ah in wax walba kombiyuutar lagu isticmaalo shaqada waxbarashada iyo wixii lamid ah waagii horena waxaa jirtay wax la hayo jaahil ama umi waagii hore waxaa la jiray jaahil ama umi waxaa la jiray qofka aan wax qorin waxana aqrinin laakiin adduunka modernka ama casriga ah waxay dhahayn jaahil wuxuu noqonaa qofka isticmaali karin kombiyuutarka ama IT soo marka ardayda in la baro waxa waaye aad ay muhiim u tahay sida wadamada qaar waa sameeyeen dalka Kenya oo kalaad sharci waxaa ka jiro in ardayga afaraadka koowaadka xataa ay kombiyuutar haystaa wuxuu ku baranaa macnaha dads waxa waxay cadeynaya marka inay muhiim tahay meeshaas ka cadeynaysaa waa gartay ardayda sidoo kale ayna dugsiyada sare dhigtaa maxay ka caawinaysaa in maadadaasi loogu daro manhajka maadaama dowladdu hadda ay ku howlan tahay bixinta manhajyada ee waxbarashada dalka ardayda dugsi sare waxyaalaha ay ka caawinaysaa waxaa ka mid ah ardaygan dugsiga hoose way soo dhisay ardaygan laakiin dugsiga sare markuu imaado jaamacadda usoo gudba heerka jaamacadda markuu imaado waxaa lagu baraa ardayga research waxa la hayo research-ka marka lagu baraayo waa inaad taqaanaa marka waxa la hayo kombiyuutar hadda isticmaali karin ma sameyn kartid soo marka hadii dugsigii sare lagu soo diyaariyo wax walba waxay ka saacidayaan marka imaatid jaamacaddii wax walba ku dhibaayaan adoo waxaan yaqaanaa imaaneysa oo IT-da ama information technology waxa la hayo adoo ka warhaya imaanay kadib maadooyin research aad sameyn kartaa buugaag aad qori kartaa ardayga in hal abuur la imaado xataa way ka saacidaysaa magacaygu waa Daahir Maxamedin Afrax dhigta jaamacadda One of Africa
magaalada Muqdisho ku taalo maadada technology ama computerka manhajka waxbarashada in lagu soo daro wax badan ayay ka bedelaysaa ardayda Soomaaliyeed basically elementary levelka ilaa secondary levelka in ardaygii computerka ama la soo baro technology-ga wax badan ayuu faa'iideynayaa tusaale markan soo qaadano ardaydu markay baranayaan ay dhiganayaan elementary levelka in badan warbixin kama hayaan technology-ga ama information technology-ga waxyaaba oo soo maray computerka oo soo martay tusaale markan soo qaadano waa iyo hore Soomaalida sida gobolado kale iyo waxyaabaha la midka ah ma aysan ka jirin koronto ilaa xilligan degmooyin dhan inaan koronto laga helin oo matoore waxaas ka shaqeynaya macquula solar system koo kale isticmaalkiisa xilliyadii hore oo kale nalka ka hor waxyaabihi la isticmaali kara la isticmaali jiray sida shume iyo fenosti ardaygu markuu 12-13 jiro war kama hayn karo waxyaabahaas oo dhan basically technology-ga hadda manhajka intiisa diyaarsan saashanaadka lixaadka todobaadka sideedaadka intaas ayaa diyaarsan way ku cad yihiin waa laga helayaa oo way ku qoran yihiin iyo hadda ilaa heerka la soo gaaray sida sidoo kale korontada waxyaabaha laga dhaliyo kale waxyaabahaas way ku cad yihiin haddii marka la sii wado ful mustaqbal ama ilaa nihaaya intii laga gaaray haddii la sii wado taas ardayga asoo diyaarsan oo waxyaabaha qaar oo heer jaamacadeed markuu gaaro ku adag gaaray ama yaqaano inta uusan jaamacaddiiba bilaabin oo hadda waxyaabaha uu raadinayo soo heer jaamacadeeda taas ayuu u suurtagelinay horumar ayayna u tahay ardada in basic ay ku soo bartaan technology-ga weliba asoo ku qoran afkooda hooyo ee Soomaaliga ilaa xilligan degmooyin dhan inaan koronto laga helin oo matoore waxaas ka shaqeynaya macquula solar system koo kale isticmaalkiisa xilliyadii hore oo kale nalka ka hor waxyaabihi la isticmaali kara la isticmaali jiray sida shume iyo fenosti ardaygu markuu 12-13 jiro war kama hayn karo waxyaabahaas oo dhan basically technology-ga hadda manhajka intiisa diyaarsan saashanaadka lixaadka todobaadka sideedaadka intaas ayaa diyaarsan way ku cad yihiin waa laga helayaa oo way ku qoran yihiin iyo hadda ilaa heerka la soo gaaray sida sidoo kale korontada waxyaabaha laga dhaliyo kale waxyaabahaas way ku cad yihiin haddii marka la sii wado ful mustaqbal ama ilaa nihaaya intii laga gaaray haddii la sii wado taas ardayga asoo diyaarsan oo waxyaabaha qaar oo heer jaamacadeed markuu gaaro ku adag gaaray ama yaqaano inta uusan jaamacaddiiba bilaabin oo hadda waxyaabaha uu raadinayo soo heer jaamacadeeda taas ayuu u suurtagelinay okay su-aal fiican ay weydiisay run ahaantii technology in lagu soo daro manhajka soomaaliya su-aal aada u fiican waaye teed kale ani ahaan haddii oo macnaha personality-ga aan ka hadlo iyo jiilka dambe fikradahay aaminsan yihiin in lagu soo daro fikrad aada u fiican waaye kaas wadamada qaar haddaa aragtid oo horumarka gaareen wadamo qaar waxaab arkayaba dakhliga soo galaayo sanadkii oo intaaso waxay ku tirsan yihiin dhinaca technology-ga soo ani ahaan waxaa ila fiican haddaan ahay jiilka dambe in lagu soo daro manhajka kulliyadda la yiraahdo technology-ga ee computer science-ka dugsiyada sare kasoo qalinjibinaya haddii loogu daro ayna maadada computer-ka maxay ugu fududeynaysaa maxay iska caawineysaa maadaama ay doonayaan inay jaamacada dhigtaan runtii wax badan ay ka caawineysaa for example haddii lasoo diro assignment-iida waa aragtaa iskuulaadka macalimiinta inay usoo diraan assignment mise presentation macalinka waxaa laga yaaba presentation-kaas inuu kusoo diyaaro uu ku dhaho microsoft office-ka soo arday waxaa arkaysaa dugsi sare la keenay dugsi sare wuu soo dhameeyey wuxuu imaaday university-ga university-ga ma yaqaano microsoft office wax la yihaahdo soo midaas aada u fiicantaha in lagu soo daro dugsi sare ardayda joogaan kulliyadaas in loogu soo darane oo ku raacsanahay sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka iyo dugsiyada qaar ayaa wax iyagu aaminsan yihiin inay muhiim u tahay ardada in xilligan la baro aaladda teknolojiyada gaar ahaan kombyuuterka maadaama ay tilmaameen inay jiraan arday aanan daari karin xitaa kombyuuterka markay jaamacadda yimaadaan ee macalimiinta u diraan leyliga guryaha ama bugaagta markay qalinjibinayaan ay diyaarinayaan taas ayaana keentay in arday badan ay ku fashilmaan waxbarashada sidoo kale ardayda markay qalinjibiyaan ee shaqo doontaan ayaa waxaa dhacda in ay ku adkaato isticmaalka aaladda kombyuuterka haddaba macalimiinta dareenkooda ayaa waxaan weydiinay sida muhiim u tahay in ardayda xilligan lagu daro barata manhajka waxbarashada dalka aaladda kombyuuterka maadadaas markii la baro ay kusoo qaataan iskuullada hoose dhexe iyo sare markii ay kusoo qaataan
أرد مركز حقوق إيمانا يا أسقوا براروكسن وحبذا فهمسن دبعت بذا معلك أوسك كل مين لكن هذا وقتي ذا وحنا أرجنا أرد أما قرينا إنكم متر قصيد الله دميو سيد الله داره سيد الله شدو يعني قاب كيبوت كعتد له يعني له أديك سيد بذا فهم سنين مركز هدي سومر الهيان أي هرق سوق هذا الهيان طبعا وحبذا أي يعني نقوم تدك كوردي لهذي وعكسي فكر الهيان إن السوفت وير هذا يهبك الله ما عمله إن وحبذا كفهمان لكن وح عقبتك أهب مركز وجوه رسين يفهمان هبك يعني كمبيوتر كأول ما عمل الهيان جامعة هذا مركز الجوج أدي أت أرض جمر والب أو سوق يعني جامعة دك صوب بيرو جامعة هذا بقول كيبا سجاشن السجال هذان هين أنت بنوي كقطان سمسرد وجوه رسين مادة كمبيوتر كبرتان يعني معهم كورا ده دنا مركز كبعد مركز سد الله استعمال يفهمان أي وح كسي أسس جبان تخصص كذا معنا وحنو باقي لها دلكو وح وحبذا أي يعني أو دبوا دعسني هاي وحيابها دنيا يودم هذا وده بدننا ما أنت يعني كوف فانان أما يكتر ترمان هدي يعني لفيريو نقول بمرك لفيريو وأكون بيتر هذا وحن أدو عصلها وباقي الهينا إنه يعني كسر درنا مناهجتان يعني حتى هو صدق يسر إلا جامعة هذا إن يعني قاب أدي أدي يجو أتكيان إن بلشدو برتو وح بدن الوسو كديو حتى حرمة جارو سميان أو يعني يدو أي ما مشو قاب كنسان يعني كعصلها دولة هي مرحلة ده بقى مسكح لا قد دعالي إلا انكر شواما مروق لا قشقي إلا انقر حواما مسكح لا قد دعالي إلا انكر شواما مروق لا قشقي إلا انقر حواما waaga keda wadiyal wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeel sirra barnaamijkeena wararkeena aad ku daawanaysiinba dawladda Kenya ayaa waxay digniin ka soo saartay in weeraro argagixiso ka dhici karaan qayb ka mid ah dalalka dhaca geeska Afrika ama bariga Afrika ee Soomaaliya qayb ka tahay dawladda Kenya ayaa ka digtay weeraro qorsheysan oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwa ay baahsan sawiradooda dawladda Kenya ayaa heegan gelisay ciidamadeeda ka hortaga argagixisada si looga baaqso weerarro laga yaabo inay ka dhacaan wadamo ku yaala geeska Afrika oo Kenya ka mid tahay ragga sawiradooda la baahiyay ayaa lagu tuunsan yahay inay weerarro ka geysan karaan ayaa kala ah Kaylo Masi Juma Waziri iyo Salim Maxamed Ahmed raggan la shaaciyay magacyadooda iyo sawiradooda ayaa Kenya waxa ay ku eedeysay inay mas'uul ka ahaayeen weeraro dhig badan ku daatay oo ka dhacay gudaha dalka Kenya sida hadalka uu dhigtay dawladda Kenya ayaa dhinaca kale waxa ay ka dalbatay shacabka inay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo laamaha amniga ku soo wargeliyaan hadii ay helaan macluumaad la xiriira raggan ay doodoonaysa dawladda Kenya dawladda Kenya ayaa sawiradan waxay u qaabisay baraha bulshada iyadoo sheegtay in hadda ay doonayso raggaas isla markaana laga cabsi qabo in gudaha dalka Kenya iyo qayb ka mid ah dalalka geeska Afrika ay weerar ka geystaan wili waxa daawanaysa barnaamijka dirada shabeel wuxuu idin kaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waaga keenta wadiyal wili waxa daawanaysa barnaamijka dirada shabeel ee qaybii saddexaan ku gudan jirnaa ee imika diyan eegno sida wararkeena aad ku daawanaysiin ba muqdisho maanta waxa ka dhacay banaanbax ee shacabku dareenkooda ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin weerarkii dhawaan ka dhacay case control of gooye dibad baxaan ayaa waxa uu ka dhacay jeneraal kaahiye xarunta akadeemiyada booliska Soomaaliyeeda waxaan soo qaban qaabiyay maamulka gobolka Banaadir halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho waxa uuna ka hadlay arrimo badan oo la xiriira weerarkii dhawaan ka dhacay Muqdisho ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ee maanta isugu soo baxay halkan akadeemiyada booliska waan uga mahadcelinayaa sida ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday 8 iyo 20 December Access Control of Gooye
walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinla wadaagaynaa dareenkiinna waxaan idinkala midnahay xanuunka waxaan u taagannahay horumarkiinna maalin iyo habeen haddii aad leedmo kama hari doonno kuwa ubadkeenna iyo ciidamadeenna sidaas u galay waana ka hadlay arrintaas oo waxaan idhi ma ilmaynayno ma oynayno waan arsanayn walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin boorka gadaasheeda ku dhegana wuxuu muujinayaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ay ka rideen cadowga ummadda soomaaliyeed maalintii sabtida ahayd excontrol afgooye walaalayaal waxaad ogtihiin dameer laawayaashaasi in ay yihiin wakiillo dalkeenna u jooga cadow shisheeye danaha cadowga shisheeye ayay fuliyaan waa dad annagoo caqli leh aan doqon ahayn aqoon leh raba inayna khaldaan ma filayo inaan ka aqbalayno waa hubaa inaynan ka aqbalayn waxayna leeyihiin turkidu waa cadowgiinna ilaah baan idinku dhaariya ma runbaa arrintaas waxay leeyihiin waxaan qarxinay oo aan dilnay kuwa dalka ku soo duulay oo koloyo turkiya ah annagu garasho ma lihin miya fahan ma lihin miya annaga goobtaan joognay iyo wixii aan arkaynay ayuu nooga sheekaynayaa isagoo hawdka ku jira caladhaare markaasuu leeyahay turkidaa ku soo duusha dalkan dalka ma turkida laamiga noo dhisaysay keena buka daaweynaysay keena baahana quudinaysay miyaa ku soo duulay mase caladhaare iyo kuwa isaga soo diray ayaa ku soo duulay su-aashaas jawaabteeda adinkaa laydinka raba walaalayaal ummaddan cadaawaddeedu waa muuqataa mana aha inay kala garan weydo cadowgeeda iyo saaxiibkeed waxaan jeclaan lahaa inaad dareenkiina ila wadaagtaan turkidu markaan baahnay wayna quudiyeen markaan bukannayna wayna daaweeyeen markaan burburnayna waddaday loo dhisaayeen turkidu markii ciyaalkeenna lasoo khalday ee injineeradooda aqoon-yahanadooda ay dileen nagama aarsane kuweennii la dhintay kuweennii la dhaawacmay ayay u soo direen diyaarad dawo iyo dhakhaatiir haddii aan dhaawacmo kan diyaaradda ii soo dira daawada ii keena dhakhaatiirta ii keena dalkiisa ii geeya cadowgayga miya waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo damiirta iyo caqliga wixii aan gelayn waa in layska diidaa la rabaa waxa ay sheegayaan wax la aqbali karo miya waxa ay rabaan inay dadkan reer magaalka ee waxbartay ee wax kala garanaya ku khaldaan bal ilaah idinku dhaariyay dhegaysta waxay xumaynayaan diinkeenna iyo caqiidadeenna saliimka ah markaasay ka dhigayaan dhacdadii excontrol afgooye iyo dhacdadii zoobe iyo tii ka dhacday gobolka banaadir iyo dhacdooyinka kale la midka ahaa in diinteennu qabto oo saasu ay fiican tahay ayay noo sheegayaan taasi ma saxa ilaahay subxaanahu watacaala dadkeennan caqli wuu siiyey dhibaato badan ayayna soo joogeen dhibaataduna ayadaa garasho dheeraada keenta maantay waxaan hubaa inaan kala garan karno kan cadowgeenna ah iyo kan saaxiibkeenna waa maalintii aan si mid ah far mid ah aan ku tilmaami lahayn cadowgeenna walaalayaal maantay waa maalin runtii ka astaysan maalmaha kale
oo bulshada Soomaaliyeed ay xamili weyday adkaysan weyday oo adkaysan weyday baqtiga iyo dacayaadka iyo waxyaabaha aan la aqbali karin ee cala dheere oo hawdka kula jira oo soo faray ummadda Soomaaliyeed waxa la barjarayaa oo la baabi'inayaahu waa cududdoodii waa dhaqaalahoodii waa aqoon-yahanadoodii waa dhallinyaradoodii kuwa sidaas ka shaqaynaya waa inaan u midowno waa inaan aragti mid ah ku wajahno intii koox koox naloo diri lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna ilaan qaraxa guriga inoogu keenayaane waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii aan leedo dadka waxbartay dadka hantida leh waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu al-shabaab yahay inuusan ka baqan midka hantida haysta hantadaada lacagaha baadaahe looga qaaday waa inuu iska diido waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inayaa waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado berrinta ubadkaaga in lagu baabi'inayo in aad bixisaaho soo duqnimo maaha arrintaas gudahan daawadayaal intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyey barnaamijka diiradda shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa tv-ga shabeelle haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda shabeelle Thank you.